intaanan gudagelin ku dhawaaqitaanka waxaan baraarujinaynaa arimaha soo socda ugu horeyn marka ay ku dhawaaqistu dhamaato aan horodeenada ka socdo warbaahinta waxa la weesinaa in hoolka dhixisan waxba lagu duubi karin barhaada maxkamadana aan lagu duubi karin qof qofina wareysata rabto oo waxina duubata rabto banaankaasi la tageysa mid labaad dadka ku sugan hoolka dacwada ee u yimiday in ay qayb ka noqdaan ama dhageystaan ku dhawaaqista maxkamaddu maanta ay sameynayso xukunka laga soo saaray galka sumadiisu tahay 27/24 waxay maxkamaddu ku baraarujinaysaa in wax falcelin ah in ay sameeyaan ayna maxkamaddu ogoleyn ciddii markii maxkamaddu xukunka ku dhawaaqday la falgasha ee falcelin ka sameysa ee sameysa buuq iyo waxyaabo aanan u qalmin maqaamka maxkamadda in maxkamaddu ay la tiigsanayso sharciga tilaabo sharciga waafaqsanna laga qaaday بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم جمهورية فدرالك صوماليا محكمة رفعان قبل كبنادر قيبتا عقابتا واحدة تشيكا مانتا أو أي تاريخ دو تهي شاني طبانكي بيش الشنات لابد كون أفري لباتنكا محكمة وككوبان قرصورياشا كلاة عبدوهاب أحمد علي برهان محمد علي يانيغو سعيد علي محمد سمركان القدومين هي محكمدا كاليانا اوكيا هاي لبان محمد محمود فردقان مانتا عنو فردنو محكمدو وحا اوي كدوا قيسا حكمكا اي كسو سارتي قل دعوديتكا نمبركيسو يهي لباتن يتدوبو لباتن افري لباتن وحنا قوب جوغ فردقان حرلاليها كومتوليو دعودان حفيسكا حرلاليها قد هذا المقرب كاستعمال مقاعي هو يحيى محمود سعيد وحكومة تانية حفيز كهيرالي يقول قرن كات عوضة المانت الموفرية حكومة الله سنتها وحا إذنك قوب جوب إذا سنة السيد علي معلم داود eedaysanaha waxaa iyana goob joog ah oo qaran waa eedaysanaha abukate cali xalane iska fadhiiso maxkamaddu markii ay dhageysatay asbaabta rafcaanka ee eedaysanaha iyo jawaab celinta uu ka bixiyey dacwadoogaha ku matalayay dacwadan xafiiska xeeraaryaha guud si waafaqsan qodobka 201 ee xeerka habka ciqaabta maxkamaddu haddii ay dib ugu noqotay qoraalladii ay soo gudbiyeen iyo doodii ay soo jeediyeen labada dhinac aragtayna dhammaan dukumentiyada ku jira galalka maxkamadda gobolka iyo rafcaanka tarastayna cadeymaha dhinacyada waxa uu caddaatay sida soo socota in si loo caddeeyo eedaysanuhu inuu galay falka ku xusan qodobka 434 ee xeerka ciqaabta ay qasab tahay in la sugo si aanu ku jirin shaki maangal ah tiirarka uu ku taagan yahay qodobka oo ah sidan soo socota in eedaysanuhu geystay fal 2 inay jirto dhimasho 3 in farka eedaysanuhu geystay uu sababay dhimashada dhibanaha 4 in eedaysanuhu uu qasday dhimashada dhibanaha inaanay wax dooda ka taagnayn in eedaysanay sayid cali macalin daa'uud 26/1/2024 sameeyey fal ah gubista qol ka mid ah guri uu deganaa kuna yaalay degmada dharkeenley isagoo ku sheegay qiraal uu maxkamadda gobolka ka hor sameeyey 25/2024 inuu isagu gubay guriga in xafiiska xeerlaaliyaha guud uu maxkamadda usoo gudbiyey usoo bandhigay muuqaal laga dheehday qol ka mid ah guriga falku ka dhacay oo gubtay taas oo caddayn u ah falka gubashada qol ka mid ah guriga isla markaana uu waafaqsan yahay qiraalka uu sameeyey eedaysanuhu inaanay doodi ka taagnayn in luul cabdicasiis allahu naxariistay ahayd qof nool oo degan magaalada muqdisho gaar ahaan degmada dharkeenley una dhexday eedaysanaha eedaysana sayid cali iyo aabbaha dhalay marxuumaddana ay isla ogol yihiin in luul ahayd qof nool ka hor dhacdada keentay geerideeda taas oo si dhab ah inoogu xaqiijinaysa ina marxuumaddu ahayd qof nool ka hor dhacdada dhimashada keentay in warqad ku taariikhaysan 2/2/2024
كان سو بحدي اسبيتال كا علمي باريستا يتوى برادة مقدشو رجب دايب أردوغان اكس ديكفير لغو عديي ان لول جيريوتي لبدي بشي لبات لبدي كون افري لباتنكا أبارو لحدي يكونتون دقيقو اسبحنمو كون جيريوتي اسبيتال كا توبر كا علمي باريستا مقدشو ان ورايسي اي محكمة دوليالتي دقاتير تا اوفي ديساي غرغار كا عافماد لول الله نحريستي وقعنت كوهاي كيس كيدا اي محكمة لو داقين ان لول اسبتالك لكياني تاريخ دو مركن يحايد لباتين التدوادي بشي كوباد لبادة كون يافري لباتنكا ابارو كودي صبح نمو اما تدواد ساعو هبين نمو ايادو او قبن ان واربحين ترسي قيدو يحاي افرتن ايو كو تدواتن ايو ليح سديتن ايو لابو لابو كون تاريخيسان لباتين سديدي بشي كوباد labada kun afar iyo labaatanka kana soo baxday isbitaalka cilmi baarista iyo tababarada muqdisho ee x ee Rajab Tayyib Erdogan x digfeer lagu cadeeyay in 190 luul gubtay luul jirkeedu gubtay sababta gubashada keentana ay tahay flame gas in warbixin mid ka mid ah dhaqaatiirta maxkamaddu wareysatay uu sheegay in 190 luul jirkeedu gubtay gubashaduna gaartay لكب كسد هذه مقاركة هيبت ميمس إساق أو حسي إن مغلقي بطبانك بدبادي أي تهي لبادة لغود قيبتو دهوسي أو ميد ديبا مغلقي بأفر لحسابيو كلكشا ميدب إيه أورادا أو ميد كيبا مغلقي بها لحسابيو إن ورقاد ده شهادة ده إماشادة إكسوا بحدي إسبتالك علمي باريستا إيهتو برادة مقدشو إيه رجب دايب أردغان إكس ديكفير لغو عديي إن لول عبد العزيز محمد جيريوتي لبدي بشي لباد لبدا كون أفري لباتنكا أبارو لحدي يكونت من دقيقو إيه صبح نمو سببتا جيريو كنتان أي تحي داوع كده شي دب كيني قبنين حاليسا إن ورايسي أي محكمة دول ليه لتي ميت كميدا لغاتيرتا كهو القلاء إسبتالك ديكفير كونة قصوصي سوحينتا إيه لتعالي دا حالة ده أذك أهنا ميت كميدا لغاتيرتي قعنتكو هاي حالة دلول محكمة اللو داقي إن سببتا كنتي لمشاد اللول أي تهي دب جركي دقاري إساقو الرعيي إن مركا لأيغو دب جركي دقاري رجادة بدادة أي هاي ميت كير بغول كيبتغن نارما سوح حسني أي سعاد أمو جنيان إن سببتا لمشاد اللول أي تهي دب كا أي ديسانه كو قبتي قريقي أي كونو ليت إن أي ديسانه قرسي هاي إن إساقا إي اللول مرندح مري كدبنا أي تري وحن قرسانا يا ننكلا أي فور إساقونا قوان سادي إنو قبو ألاب تيسا حلقة أرماني دعيانا يا حي هابين تبي تنبحي سوانا إبسادة شدال كوشو باي قول كمي دا قريقا أي كوادا نولايين إساقا إي اللول كدبنا جانتسيقر كوشي داي بلسا او دي داي إن فالكا قبشاد اللول كويمت سكاسا إساقا وحسي إن يادو قشاي قولكا قبتاي كدبنا وبدباديي in marka la eego muranka dhexmaray eedesanaha iyo luul xilliga muranku dhacay oo xilli habeen ah eedesanuhu inuu baxay soo iibsade shidaal dabeetana ku shubay mid ka mid ah qolalka guriga ay ku wada noolaayeen kuna dhigay jintsiigar ay si aanu shaki ku jirin u muuqanayso in eedesanuhu falka gubista ah ku fakaray qorsheeyay dabeetana baxay tagay meel shidaal lagu iibiyo soo iibsade shidaal ku shubay qol ka mid ah meel dad ku nool yihiin kuna dhajiyay jantasiigar in eedaysanaha falkaas marka uu sameynayay miirkiisu joogay ogaayna in dab haddii lagu shido guri dad ku nool yihiin iyada oo weliba la adeegsanayo shidaal oo caadi ahaan siyaadiya gubashada natiijada ka dhalan kartaahi ay tahay in waxyeello gaari karto dhimasho ay soo gaari karto dadka goobtaasi ku nool in eedaysanuhu uu lahaa gaari ku jiray garaash ku dhow goobta falku ka dhacay sida uu sheegay markii falku dhacayna uu ka baxsaday goobta isagoo adeegsaday gaarigiisa hadii aanu falka si kas ah u geysan xaaskii si kas ah ugu geysan xaaskiisa si ku talagal ahna aanay u guban caadi ahaan laga filan karay qof xaaskiisu gubtay falka caadi ahaan laga filan karay qof xaaskiisu gubtay waa inuu u fidiyo gargaar isla markaana gaarsiiyo goobta ugu dhow ay ka heli karto gargaar caafimaad in eedaysanuhu aanu sameynin sidaas
ee uu baxsaday isagoo adeegsaday gaarigiisa dabeetana aaday galgaduud isagoo og in xaaskiisa dhaawac adag soo gaaray aqliga saliimka ahna uu keenayay in gaariga uu ku baxsaday ku qaado gabadha gargaarna u fidiyo sida ay wax u dhaceen la wadaago ehladiisa iyo ehladeeda iyo hay'adaha ammaanka sababtoo ah ma jiri karto wax ku qasbayo baxsasho haddii aanu u geysan falka si ula kaca in dooda eedaysanaha ee ah in luul iyadu gashay qolka oo gubanaya ay beeninayso warbixintii uu mid ka mida dhaqaatiirtii luul u fidiyey gargaarka caafimaad ee ku takhasusay qalliinka guud maxkamadda u sheegay luul in aanay ka guban labada lugood qaybahooda hoose sidaasisan la mid ahna sawir maxkamadda lala wadaagay uu taageerayay hadalka doktoorkaa in luul aanay ka guban lugaha waxaana lugaheeda saarnaa maqaar iyada oo la arki karay cillaan u saarnay lugaheeda in haddii luul soo gashay qol gubanaya oo shidaal lagu shubay meesha ugu horeysa ay ka guban lahayd noqon lahayd lugaha oo uu qabsan lahaa dabka holcayay oo ee ka dhashay shidaalka dhulka lagu shubay taasoo meesha ka saaraysa dooda eedaysanaha ee ah in iyadu qolka gashay in arrimahan oo dhan muujinayaan in eedaysanuhu si kasa u sameeyey falka ah gubidda guri falkani ay ka dhalatay natiijaha dhimashada luul marka lagu sameeyo fal ah gubis qol ku yaallo guri lagu nool yahay natiijada laga filan kara falkaasina ay tahay geerida qofka ku sugan qolka dabka lagu shiday si waafaqsan qodobka 24aad xarafkiisa ee ee xeerka ciqaabta in qaraanada difaaca eedaysanaha ku doodeen in maxkamadda gobolka dhagaysatay markhaatiyaal xafiiska xeeraaryaha guud keenay kuna xustay boga 18aad ee xukunkeeda in markhaatiyaashii maxkamaddu hor yimid marag furkooda aanu ahayn mid lagu dhisi karo xukun maxkamadeed in cadeymaha wax lagu sugo ee sharcigu jideeyey ay yihiin qiraal markhaati iyo qaraa'in maxkamadda gobolkana ay xukunkeeda u adeegsatay qiraalka eedaysanaha iyo qaraa'in ay kala soo dhex baxday dhacdada in sida jamhuurka fuqahada muslimiintu qabaan qariinadu tahay daliil la cuskan karo garsoorkuna uu axkaamtiisa ku dhisi karo arrinkaasna ay sal u tahay kitaabka qur-aanka sunnada nebiga iyo ijmaaca muslimiinta in aayadda 18aad ee suuratul yuusuf oo allah subxaanahu wa tacaala kaga warramayo in markii nebi yuusuf nebi yacquub calayhi salaam ee wiilashiisu u keeneen qamiiskii nebi yuusuf calayhi salaam oo dhiig been ah ay soo mariyeen uu ugu jawaabay waxaad waddaan waa been oo naftiina ayaa idiin qurxisay iyadoo culimmada tafsiirku ay sheegeen in habka nebi yacquub ku gartay in dhiiggaasi uu been yahay ay tahay inuu arkay qamiiskii oo dhiig leh laakiin aan jexjexnayn uuna yidhi wiilashiisii goormaa waraabuhu caqli yeeshay oo wiilka kala baxay qamiiska isagoo aan dilaacinin iyadoo culimmadu arrinkaasi ka deliishadeen in qariinadii dhiigga ee wiilashu deliishadeen uu nebi yacquub calayhi salaam ku buriyey qariino kale oo ka xoog badan oo ah in aan qamiisku jeexnayn taasoo daliil cad ah in qariinadu tahay xujo lana cuskan karo marka arrin laga go-aan gaarayo in aayadaha 26aad iyo 27aad ee suurat yuusuf oo allah subxaanahu wa tacaala uu kaga warramay qofkii ka marag furay markii la masabiday nebi yuusuf calayhi salaam uu sheegay in haddii qamiisku uu horay ka dilaacsan yahay uu isagu been sheegayo oo haweenaydu ay run sheegayso haddiise uu gadaal ka dilaacsan yahay ee haweenaydu been sheegayso oo nebi yuusuf calayhi salaam uu run sheegayo taasoo ka dhigan in lagu amray in boqorku uu fiiriyo qariinooyinka ka muuqda khamiiska ee kala caddaynaya in nebi yuusuf calayhi salaam uu haweenayda damcay ama in ay iyadu damacday arrintaas oo jamhuurta fuqahada muslimiintu u deliishadeen in ay caddaynayso xujonimada qariinada iyo inay tahay caddayn la cuskan karo oo garsoorku go-aankiisa ku dhisi karo in xadiiska uu wariyey bukhaari oo tirsigiisu yahay 3962 iyo muslim oo tirsigiisu yahay 1800 nuxurkiisu ahaa in markii uu sheegtay mid kastoo ka mid ah labadii weel ee ilmo cafra inuu isagu dilay abujahal nebigu calayhi salaatu wasalaam weydiiyey seeftiinnu miyaad masaxdeen
إن كجوابين ميا ما أنا ترترين كدبنا النبي عليه الصلاة والسلام وسيفه ذي فيري ونيري كان بادلي إسقينا وأحكمي فركي لغفرتي أبو جهل أرنكاس فوق هذا المسلمين تو وحائي عسكدين النبي عليه الصلاة والسلام وقرينا دو وحكو حكومي سيادرتينا أي قرصورها وبنان تهي نوكوكو آنجارو خرينا دو هرتي ستالة حكم كيسانا وكودسو إن حديث أي سوصارين أبو داود وترسيقو سيهاي أفر كون أفر بغلي أفر الترمدي وترسيقو سيهاي كون شام بغل سيديتين أفر ابن ماجه وترسيقو سيهاي لبا كون شام بغل أفرتان يكو النسائي وترسيقو سيهاي كون شام بغل كنتن يليح ولما بدنا أي صحيحين أو صحابيقا سعد ابن معاذ نبيقا عليه الصلاة والسلام أو قوب جوق كوغو آميي إن غير بنو قريدا قانقار كود اللايو قانقار نمدا لغو قرتنا صحابادو أي شاقان إن أي رقو دا كفيرين أي انتماه حوسي وقف كستاو انتماه حوسي له لغو فلين أي حكم كاس دلك تاسو كنتي إن فقهادو هل كاس كدلي شدين إن صحابادو عسكتي قرينو إيو علامادو قفك أي كمو قطو قفك أي كمو قفك كمو قدا وشيقيا إن أو قانقاري هاي ولو آن لهبين إن أو قاري دادي قانقاركا تاسينا اي عدينو تهي ان قوانكا لقود سكرو قرينو ما داما نبي محمد عليه الصلاة والسلام اي صحابتي سبا اي كو قوانقارين القول كا لقوري اي عمر اي قيب كمبت صحابتا وها ان اي حكمان ان هوين ايدا ان لقبين اي قور هرسو مرتي لو رجمن كرو هدي لأركو ايادا قور له iyagoona cuskaday qariinada daahirka ah ee muuqata oo ah uurka oo cadeyn muuqata u ah in ay sinaysatay maadaama uusan jirin nin qaba oo uurkan u yeeli kara waxaana isla arintan la qaba Imaam Malik iyo madhabkiisa in ijmaaca ay soo guuriyeen fuqahada qaarkood sida Ibn Farxuun kitaabkiisa Tafsiratul Hukam Ibn iyo Qurdubi kitaabkiisa Al-Jami' al-Ahkam al-Qur'an iyo Jassas kitaabkiisa Ahkam al-Qur'an iyo qeyrkood ba ay sheegeen in ay ijmaac tahay in wax lagu xukumi karo laguna go'aan gaari karo qaadan karo qariinada in aayada 179aad ee suurada Baqara Allah subhanahu wa ta'ala ku sheegay in kuwa aqliga u saaxiibka ah qasaastu u tahay nolol إن آيادة أفرتن إيشانات إي سورة المائدة والله سبحانه وتعالى كحسي إن ألا جيدي نفتي نفدشة إن لو دلو هذا محكمة إيادو عسكتي سببها أي كور كحستي وحاي أي دي حكم كي محكمة قبلك إي لغسو ساري قلك سمدي سوحايد بقول أفرتن يتضبو لباتن أفرني لباتن وحاي كوها شيء إذا سنة سيد علي معلن داود dambiga ku xusan qodobka 434 waxayna ku xukuntay dambiyada Sayid Cali Macalin Daud diltooga shaah